الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله وكلان كأني اللبات كي هوري وحان كغشة كأني قفك جنك حان وضا إشا يحاسد نمدى علامات كأيليهين walaal badan ma soo wacay runta xaqiiqatan dareen badan soo celiyay marka waxaan doonayaa marka waxba ay markay iga dadalbadeen oo ah war daawooyinkooda soo loo heli karaa marka insha Allah qaabka loo ilaajinayo intaanan gaarin ayaa waxaan rabaa marka qaybahan kale inaan ku daro insha Allah dulay raado maanta waxaan ka sheekeyn doonaa dulay raado qofka la sixray calaamadka uu leeyahay calaamadahaasi marka bal iska fiiri insha Allahu ta'ala ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa ta'ala inuu sixirka oo haddii isticmaalkiisa gaalnimo iyo diin ka baxay tahay inuu ilaahay naga badbaadiyo calaamadka laakiin lagu garan karo waxaa ka mid ah qofku inay ka soo baxdo ur calooshiisa inuu ku imaado wax urayo oo afkana uu ka soo baxo urkaas waa calaamadka sixirka ee lagu garto qofkaasi inuu sixir uu ku dhacay waxaa kaloo lamid a qofku jirkiisa isbedelo xagga raayaxada ama urka qofka dhididkiisa urayo marka waxaweye waa calaamaadka la dareemo weye qofku inuu jirkiisa uro waxaa kaloo ka mid a xanuun badan oo caloosha xaggeeda kaga dhaco qofka ayaa ka mid a yani calool xanuun badan buu dareemayaa oo saa caloosha loo majiirayo qofka ayaa ka mid a waxaa ka mid a waxyaabaha ghaazaadka oo macnaha gaaska ah oo caloosha qofka ka soo baxayo oo maaratay markastaba macnaha uu soo inuu soo qabanayo soo yani soo gujinayo waxaa ka mid a qofku inuu markastaba matagu doonayaa inuu matago ama matag uu soo tuuru doonayaa mana ka soo baxayo laakiin markastaba waxa weeyaan mataga qabanayo waxaa kaloo ka mid a qofku inuu cunto cuno ma rabo cuntadii oo dhan buu iska deenayaa qofku yacnii cunto dhan ma rabo haa waxaa kaloo ka mid a qofku inay saxaradii ay ku dhegtaba yacnii waxaad moodaa qofku yacnii inuusan musquul tegin baa laga yaabaa dhowr maalin yacni muddo dheer inuusan ama aada u kala fog tahay ama waxa ka imaanaya yaryihiin waxaa ka mid a qofka oo wejigiisa madoobaado wejigana xoogaa maarata yaalo barbarar oo ay baruur ka fuusho ayaa ka mid a waxaa ka mid a qofka jirkiisa uu isku arka calaamado maarata jaalla jaalla ah uu isku arko macnaha ishiga blue aan wadaa blue inuu isku arko waxaa kaloo ka mid a qofku jirkiisu dhan inuu ka dareemo culays weyn culays weyn inuu ka dareemo ayaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a qofka araggiisa oo aada u daciifo araggiisa oo fiicnaa unbaa hal mar araggiibaad gurmayo waa gurmaya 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 ilaa qofku marka dambe waxba arki waayo waxaa kaloo ka mid a qofku inuu neefsado inay aada u dhibto yacni neefta inay qofka ku dhigto ayaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a qofkan inuusan guurtii hore waa ku jirtay guurka inuu ka cararo ama hadduu gabar doono doonnimaadkii isla markiiba meesha ka baxo lagu kala tago lagu heshiin waayo gabadhan sidoo kale haddii lasoo doono inay macnaha carartaba u ogolaan weydo waxaa kaloo ka mid a ninku inuu xaaskiisa ka fogaado oo ka cararo ama islaantii xaaski odageeda ka cararto ama uu dalaaq degdega ama furitaan degdega u yimaado waxaa kaloo ka mid a calaamaadka sixirka lagu garto qofku yani inuu ninku islaantiisiba jimaaci waayo oo u galmoon waayo ayaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a islaantu inay odageeda nacdo yacni mathalan markay damcaan inay kulmaanba inay nacdo oy ka cararto
asagana sidoo kale ka cararo oo la kala maaragtay isku xiis uusan jirin saasa. Waxaa kaloo ka mid a culimmadu dhahaan dhalma la-aanta ayaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a dhalma la-aanta ilaahay baa keeno, laakiin haddana waxyaabaha sixirku laftiisu aa ka qayb qaataa weya. Waxaa kaloo ka mid a cunugii oo soo dhaco markastaba, ama dhiciska waxa loo yaqaano, inuu maaratay qofkii gabadhii markay uur yeelatabuu kasoo dhaco cunugii. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu ka cararo mujtamaca, dadka inuu ka cararo, uusan macnaha doonaynin dadkii inuu la joogo oo keligii inuu meel joogo ama meel fadhiisto ama dad uusan la hadlin wahakada. Calaamaadkaasi waa qayb ka mid a waxyaabaha lagu garto qofka sixirka uu ku dhacay. Hal qayb baa noo hadhay, waa qaybta jinniga. Kadibna insha allahu tacaala daawooyinkoodi baan insha allahu sheegi doonaa biidhni illaahi albaari, oo qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu daaweynayo iyo kayfiyada insha allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wasala allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.